wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ku booqday dhaawacyada ciyaartooy laga keenay magaalada Kismaayo ee xarun dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiiradan waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Xubnahan ayaa indhi-indheeyay xaaladda ciyaartooyda ku jirta isbitaalka, iyagoona kormeer kadib warbaahinta u sheegay in qaar ka mid ah ciyaartooydan xaaladooda ay tahay mid liidata, qaarkoodna ay mari doonaan qalliin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacahana Allah u boogadhayo. Maanta waxaan soo booqanay isbitaalka oo runtii muhiim u ah, lafdhabarna u ah. Markaad fiiriso sida uu u shaqaynayo daryeelka ummadda Soomaaliyeed, labada dhaawaca xaaladooduna runtii waxaan ku rajo weynahay inay gacan wanaagsan ku jiraan, dhakhaatiirtuna ay la tacaalayaan. Rajo weyn aan ka qabno inay maxaan ku dhahdaayay ay caafimaadaan. Kuwa dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawaca fudud gaarayna Allah u boogadhayo. Hadda halkan waxaan ku soo aragnay hal wiil oo maxaan ku yiraahdaa hadda saalada qalida ku jiro oo asaga laftiisa qalitaan ku socdo, iyo nin kale oo dhaawac fudud qabo oo laakiin firire ku jiraan. Iyagana waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan u biskeeyo una boogadhayo. Waxaan uga tacsiyeydeynayaa intii dhimatay ummadda Soomaaliyeed iyo familka ay ka dhinteen, Allahna u naxariisto. Waxaan caawa soo booqanay dhalinyaradii kusoo dhaawantay qaraxii shalay ka dhacay Kismaayo. Waxaan rabaa inaan marka hore inaan u tacsiyeeyo eheladii qaraabadii ay ka baxeen dhalinyaradii sportiga, iyo inta jirna Allah caafiyo. Waxaan u mahadcelinayaa dadka kasoo shaqeeya dhalinyaradan laga soo wada Kismaayo inta nagu keeno. Anagana waa garab taagana insha Allah, waxaa tawakkalka karaamkeena inaanu la qabano. Munaa Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahinta City, magaalada Muqdisho.